حقو ديرك يا دكتوريا محمد كاهي توشا dadka jooga adduunka ku badalay warkooda hormarkeena mid ka diidan waadana isto xumaadee dalsankii abaqoray dalsankii abaqoray soo dojeer idilkeeda kan ku diirsan lahayn waa diktoorka ahiye ila doorta bulsho amaasine doorkanka ahiyaha loo damashaadaya waa diktoor daaca dadku darajadiyo duqa kamaasine doorkanka ahiyaalo haddan dayo habaas weyn bulshada degtiyo baaxad weyntii sabuli dhilmayaalay duntii dardargaliyeedu waa diktoorka ahiye haddan dayo habaas weyn bulshada degtiyo baaxad weyntii sabuli dhilmayaalay duntii dardargaliyeedu waa diktoorka ahiye danaystaha ku hodi ka digtoonaada oo daacad geesiyaba waa diktoorka ahiye farxadan doogsane ilaa doortahay bulsho danaystaha ku hodi ka digtoonaada oo daacad geesiyaba waa diktoorka ahiye farxadan doogsane ilaa doortahay bulsho cidda udugaleen ku ildoogsaniyo sarif biya madow meri iyo hara eriyada dablay iyo agii kursiyo sodwa jero dhamba adi ku hegoynaha meri ku nool waa salaamanti rag iyo haweenba waa salaamanti waxaan malaynayaa arrintan la wado meesha laga asaasay meri ku tanadeeda yareed iyo tii dhexe iyo tii weyneed meesha lagu gaaray meri ku meri waxaad mudan tihiin salaan labaad itu saddexaad waad mudan tihiin waa inaad la shaqaysaan arrintan aan wadno ilaa dhammaadkeeda iyo dhexdhexaadkeeda waa inaad istaanbay ahaataan oo habeenii dhalaan maad shaqaysaan wey waa inaad kuuraha soo dhoweysaan wey waa inaad taxadartaan wey si gooni ah waa inaad u shaqaysaan wey aad iyo aad baan igu mahadcelinayaa sababtoo ah gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo wax walba ciirada hayso maanta waxaana nin sheegayaa ree meri ninkan maanta waa wajeersow wajeersowna waxaan ka rabnaa ogaadeen oo dhan kuuraha ma aha maqaawul oo keliya waxaan kaloo ka rabnaa wixii allah wixii soomaali oo meesha ka degan wajeersow maanta hadduu soo galana wuxuu u yahay mp wajeersow waxaan rabnaa wixii allah wixii wajeersow ina gacmo furan aad ku soo dhowaysiin maanta waxaan leenahay wajeersow waxaan u helnay mp wanaagsan oo ah gurigiisa uu yahay wajeersow aan dibad ka imaanin aan soo shaqo tegin gurigiisa ayuu maanta joogaa wajeersow waxaa kale oo nii sheegayaa wax walba mudnaashay leeyihiin dee wajeersow maanta nasiib hadday leeyihiin waa inay mudnaashada koowaad ee siiyo dr kaahiye ee nase ee wajeersow
markii la gaarana waan isku imaanaynaa iduu ilaahay raalli ka noqdo bareeg baan samaynaynaa insha allahu waxaan guuraha faraha badan ee sanduuqa iyo boosada ku kala jiro inaad dhiiridaan aan ilaahay ka rajayn lahaya waan ogtihiin guwcii soo socday iyo hilaaca ka horreeyey waxaan la ogyahay eed waxaan la ogyahay eed guwcana waa yeeray hilaacna waa ka horreeyey biyodhigiina maanta waaya roobkii biyodhigiisiina maanta waa taagan waa garsoomatiga noo imaaday maal ree meel asalaamu calaykum xaqiga baadalka horta ma sida ilaahi subxaan qaadalka baa kitaabiisi ku sheegay xaqiga baadalka inuu sida shalay markuu soo baxo erafa horta xareenta iyo biyaha iyo nimcada bilaabatay ha naga kala goynina yar iyo weyn waa salaamatihiin waxaan ku faraxsannahay sida aad ugu soo bannaan baxdeen maxamed kaahiye ee qiimada badan qiimada aad muujiseen baan aad ugu faraxsannahay intaa markii aan ka baxo abaar baa dibta ilaahay abaarta ha naga haayo ilaahay roob ha noo keeno ayax baan soo marnay cudurro badan baan soo marnay ilaahay wuu naga dulqaaday haddana ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaarta uu naga dulqaado intaa kadib ilaahay waxaan ka baryaynaa in madax fiican oo islaama oo dadka xukunto inuu ilaahay u keeno sida dhaktar maxamed kaayo awlka iyo abaarta iyo ayaxa iyo waxaad aragteen waxaan ka daran maamulka hadduu kaa xumaado maamulka oo kaa xumaada wax walba ka daran madaxa waxaa dooranaya inay boorso wadata boorso oo dibadda ka timaada oo dhulkan koolkiisa aan u adkaysan karin oo maaratay oo ina hebel u nahay ina hebel maxamed kaahiye waa nin markay dadkii ku dhashay intaa joogay dhex taagnaa aana ka fixin koolka ma dhibo koolka ma dhibo waxay ku leeyihiin markii la doorto oo naadab ay ku laabtaan degaanka lagaa soo doortay maxaad u tegi weysa madaxda aan dooran jira markii aasaa aad tiraahdeed degaankii maxaa loo tegi waay waxay ku leeyihiin wardid malaa maja waa wado xuntahay iyo waa kulushahay wadooyaa laga rabaa isagaa laga rabaa isagii baa wuxuu ku leeyahay meesha jid malaha waa kulushahay koolka ilaahay baa meesha maratay ku sameeyey wax dadka uu keenay maaha waxaa weeye waxaa loo baahan yahay maxamed kaahi waxaan ka filayaa insha allahu tacaala inuusan dhihin meesha jid ma laha waa kulushahay inuusan dhahayn baan aaminsanaa sababtoo ah wuu yaqaana waxay tahay aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa maxamuud maxamed nuur ama qoray baan raggan ka soo raacay waxaan nahay geli saad ogtihiinba geed wixii ku jiraa laga goostaa dadka saanacay ahe geedaha qoro geed walba maaratay wixii la rabaa kama soo baxaan geed wixii ku jira laga goostaa ninkaan arkaysiin rag baa noo soo xulay khayr allaha siiyo geed la soo gooyuu ahaa ee naloo keenay annaguna waa qaadnay ma nala qaadeen bismi illahi raxmaan raxiim aniga waxaan ahay siyaad cali mahad ninkii bacadi marti oo hadda imaadana waxaan hadda aqoon baan siinaa kii kale uma yaqaano marka waxaan idiin sheegaa siyaad cali mahad haddaan ahay doctor kaahiye yaan ku horumariyay waa nin aqoontiisa cirkii dhulka laga yaqaano ka hor waxaa dhacday aan abihiis inuu bacdinta loo saamiyey annagoo reebaadiye afar iyo toban habeen aan biyo asag u noo qari aan cabayna oo adeeg kale uu ku dhamma dhowlen ku aaday asaga waxaa ii soo raacdaa aqoontiisa inta ka hor wiil ana aan dhalay iyo gabar bacdi asaga odan yahay wada waa xaajis u qabsaday inaan kalmajaaro haddana bacdi ahada u fadhiisan ani asaga
dadkaahiye waxaan idiin sheegaa ogaadin oo waa halkeen nin oo soo xulan oo soo qaadan marka koowaad sidii uu ka dhawaajiyey odagyahiina halkan ka hadlay arrintan maanta aanu taagannahay heeri ayaan ka hore waxaan xasuustaa 2014 geed halkaa ku yaalo aan dhammaaday oo shir ka soo qayb galay marka ayadahu 2014 aan imaanay geedkaasi uma jirin inaan siyaasad halkan ka istaago waana la socoteen 2013 oo markaa ka horreysay ee nairobi aan ahay waxaan ka istaagay nairobi siyaasadayda xaggay ku salaysnay laakiin reemeri markaan la imaaday 2014 geedkii markaan tegay waxaa la ii sheegay habeenkii oo dhan in laysla dhex marahay maxamed kaahiye ayaa meeshan ka istaagi doono siyaasad rabo anigana markaa idimaan jiray waxaa ii xigtay in odayaal ay imaadaan koox kooxna iigu imaadaan la tashkiiliyo inaan halkan ka istaago dadkan aan wax u qabto ilaa waxay dareemayeen inuma aragti aan garab u noqon karo waqtii tashkiilin badan kadib ayaan ka ogolaaday oo 2017-kii aan ma aragti hamiyad iga gashay oo wejiga sawirka ka soo istaagay waana lahay waa siyaasad dadka qaar siyaabo badan ay u fasiraan waxyaabaha la sheego marka 2013-ka aan ka istaagayay nairobi inta ka horreysayna 2013-ka ka hore aniga waxaan ka codayn jiray oon joogay wejiga sawir intii hore soo gashay waqti aan bilaabo codaynta waxay ahayd 1997 kulliba waxaan ka coday halkan laakiin 2013 hogaa qofka moogtahay wuxuu leeyahay hami waxaa yara gala xoogaha amaad meeshan xagga laysku haasta maahe meeshan nairobi amaad wax ka keeni karta kadibna haddee sidaa idiin sheegay halkan aan igu soo wareeji arrintii ka curatay geedkaas beeri ku yaalla maanta waad aragtaan musharaxiinaan ahay kolley sidaad imoojiseen garabkaygu baa taagantihi laakiin tala yaraan rabaa inaan igu darsada talada waxaa waayo waxaan u soconno waa siyaasad siyaasad markay tahayna qofaan col la nahay ma jirto qofaan col la nahay ma jirto kuurahana idinka unma ahee waxaa laga raadinayaa inta degta wejiga sawir maqaabul maaho ogaadeen maaho soomaali maaho inta degto dhan macnaha soomaali oo dhan iyo wixii aan soomaali ahayn oo wejiga sawir degan kuuraan ka rabna sidaa awgeed waxaa la doonayaa inaan cidna dulmin inaan cidna dulmin waxbana aan dadka u geysanin ama af ha noqdo ama adig ha noqdo qof kastana aan soo dhaweyno go'aankeenna annaga askale meeshaan u jeedno waan ognahay waxaan rabno waan ognahay qofka wax noo qabanaya waan garanaynaa xaqa waan garanaynaa baadilna uma noqonayna garab laakiin qofkii noo imaado aan nabadgelinno midda saddexaad waxaa waayo aan isku durnaan magaalada waa magaalo cid kasta ay dabto darisaan wada leenahay sidii dariska loo ixtiraami jiray oo diinta faraysa aan u ixtiraano magaalooyinkana la dariskana sidoo kale
qofka bini aadamka inaan soo jiidanaa muhiima sidaa oo la dhaqanaana ma aragtay mowqofkan ugu soo raaci karaa mowqifkeena waa inaan si wanaagsan ula dhaqanno waa inaan ma aragtay tuusno meeshay wax jirto midda kale qofka markuu rabo mas-uuliyad inuu qaado oo uu rabo inuu wejiya south mas-uuliyad u qaado wuxuu mas-uul ka noqonayaa kii u coday iyo kii aan u codayn haddii qof uu mas-uuliyad rabo wejiya southna uu rabo inuu mas-uul u noqdo kii ka soo horjeeday iyo kii ma aragtay isaga taageerayba waxaa la rabaa inay isku mid u yihiin labada farood sidaas kuu qabtay camal inay iskumid u yihiin laakiin haddaad ahda kana aniga ma aragtay taageersan kan hoogaa waxaan isku diidanahay xataa microfoonkan aan ku hadlayo ma ogolin microfoonkan aan ku hadlayo ma ogolin markaad ahdo see mas-uuliyadda u qaadaysaa su-aal wa see mas-uuliyadda u qaadaysaa sidaa ku xalayni su-aasha labaad wa see rabtaa inaad ku xaliso xaqoodii u siinta su-aasha saddexaad wa waxaan inga ballan qaadayaa inta degta wejiya south sidaad ii sheegay soomaali iyo waxaan soomaali ahaynba in aniga iskumid yihiin kii wato oo aan isku fikrad ahayn iyo kii aan isku fikrad nahayba waxaan doonaya waxaa waaya ayagaan rabaa inaa mas-uul ka noqdo ayagaan rabaa wax inaa u qabto ayagaan rabaa insha allah waxa awoodayda mashaakil ah inaan ka saaro marka mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol aad ayay ii taabatay sida wanaagsan oo qiiraha leh ood noo soo dhawayseen waxaadna ogaataan mary haddaw wax duntii salib marka insha allah waxaad waxaas iiba